in fara badan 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 bay dadku waxay kusoo celiyaen dadka mucaaradka inaanay kaarh haysan waxaan gu baaqaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah meel kastay joogaan inay kaarhka qaataan <imitation> qof walbba ayaan <imitation> lagaaga horrayn <imitation> qof walbabaa habsaamin <imitation> hadduu kuyuga u dheeraado samirkeeda yeelo maadamamu yahay uu ka mid yahay xuquuqaha asaasigaa uu leeyahay muwaadin kasta oo somalilani sida kocaad dastuurkeenna qodobka labaylabaatanaad fadlan mawaadin hilwaxay soconaysaa nyotoancisho degmooyinka gobolada waxaanu leenahay fadlan si aad isbeddelka ugu qayb qaadatid ee dalka ka dhacaaya kaadhkaaga waa muhiim inaad qaata itianglisa waxaanu bogaadinaynaa ka dhallinyar ahaan baaqii iyo warkii ka soo baxay komishinka doorashooyinka oo ahaa in loo dareero kaarh qaadashadii markaa nwaxaanu dardar gelinaynaa kadhallinyar ahaan ndallinyarda taageerta xusbiyada mucaaradkaa waxaanu dardargelinaynaa in ay dhallinyardu qaataan kaarhka maadaamamuyaa uu ka mid yahay xuquuqaha aasaasiga uu leeyahaymawaadinkasta ooomalilaiaucaddastuurkeena qodobka labalaatanaad waxaanu dardargelinayna anaguna sida aydhallinyaradu u qaadan lahayd dhammaan shacabka somalilanna ay uga howlgeli lahaayeen sida a u qaadan lahaayeen fadlan mawaadin qaado kaadhka oo isdiwaangeli waxay soconaysaaan yo toban cisho degmooyinka gobolada

somalilan maanta ayaynu janis haysanaajnanu haysanawaxaweyi inaynu ku ciilbixi karno farn farnn si waxa muhiim tahaywax badan bedeli kartaa markaaad qaadatid aahka aahk waxay kaaad isbedlka ku dhalinaysid waana kaadhka doorashada madaxweynaha lagu gelayay waxaanku leya fadlan qaado kaadhka is-diwaangeli qof kastoo xaafadda joogana diwaangeli waa muhiim waynu ognahay xukuumaddaasi wax aali waxay dhallinyar ahaan inoo qabatay ma jirto halkay taagantahay iyo qobqobka iyo nacaybka iyo naxliga bulshada dhex dhigtay waynu ka war haynaa qabyaalada waxaanuubaahanahay si a waxaaso dhan uga baxno inanu isbedel dhalino ibdna wuuku imnaanu isduwaanelino dhammaan waxaanuu sheegaynaa dadka taageera xisbiyada mucaaradka ah meel kastay joogaan in fara badan badan badanbay dadku waxay kusoo celiyaan dadka mucaaradka inaanay kaar haysan waxan gu baaqaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah meelkastay joogaan inay kaarka qaataan si anu dalka u badbaadino oo aynu doorashada madaxweynaha aynu uga qaybqaadano qof kasta oo kaadka qaadan waa inu maanta kaaka qaataa maantaad fursadaysataa maantaad fursadaas waxaalaga inaa waqti dheerdambekusoo marinqof kastoba xaafadad joogta ka bilow diwaangli inta qof joogta diwaangeli wixii kaa qaata kaakooda haya wixii aan kaar qaadana kaxee oo xarunta gee meesha kugu dhowo kaaklagaqaadanao waxan no, waku bedli karnaa wino kaarka qaadana taageerayaasha xusbiyada macaradka meel kastaad joogtaan si aynu gaaino hadafkeena waa ina aadataan arsdiwaangelintmeel kastdjoogaan gobol degmo caasimad oo imanka nagala hadlana argeysa meel kastaad joogtaa waa ina aadatan adiwneliniweliwa waxa uraad ku dagaalami karto hadakaagana aad ku gaari karto baaqii ka soo baxay comisionka doorashooyinka qarankana aynu u ayidno oo aynu isugu diyaarino si aynu isu diwangelin lahayn aynu kaarka uqaadan lahayn

kaadkii si aad isugu <laughs> diyaarso inaad isu diiwaangeliso oo aad usoo baxdo maalinta loogu talagalay in bia marbilaabmo diiwaangelita qof walaa yaan lagaaga horayn qof walbabahabsaai adugagu dheeraadoamidyeeodddarndidqnldisu taujisa marawaagubaaqnaa bulshoweynta eer somalilan meel kasto a joogaan inaaa aaa muhiim qdaaa sidi loo qaadan lahaa anagoo ah dhalinyarta gobolka mordiseex dhammaantood waxaanu baaqay soo saareen komishinkooda dawaangelintu bisho inoo bilaabmasay sidaynu ognahay dalkao dhan dhallinyarta xisbiyda macaarad ka taageertadan nahay waxaan leenay meel kastaaad joogtaan gobol degmo intaba waxaad qaadataan kaarhka si aan ugu codayno madaxweynahaayn doonano aynu farteedna ugu beddelin xukuumadda imika jirta